maalmihii la soo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada ku kulanta loogu hadalayay isla markaasina loogu falanqeynayay wiil daayir oo derbi jiifa kaasi oo xaaladda uu waqti xaadirkaasi ku nool yahay ku cabiraya maasa uu qaadayo barxadda waan kala didnaa waxaan gashadaa diriis mulya hadduu geed qubtan duxiyo iidaan macuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan waqti xaadirkan waxaan magaalada hargeysa kula kulannay wiilka dhallinyarada ee isagu muuqaalkiisu maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay kaasi oon wax ka weydiin doona xaaladiisa nololeed iyo isagu inuu yahay ka heestan qaaday ugu horreyntii walaalo magacaaga noo sheeg horta magacaaga waxaa la yidhahaa sadaam waxaan ku noolay magaalada hargeysa weliba gaar ahaan degmada gacalibaax heesta maadigaa qaaday meyaanu maa qaadina waa laysaaray dee anumaa mudayn sida horta sidan oo dhan laydee kor laygu qaadayo waxaa moodaynay dadka dad inyar aduu iska yar badan inay imanayaan bise laakiin alxamdulilah horta qofkii gabaygaa saaray waa numaad celinaya waayo maanta dee heer wanaagsan bii gaadhsiiyay dadkii oo dhanna maalimahan oo dhan facebookyada anigaa laga wada daawanayaa oo alxamdulilah horta dee ninkaa waan u duceeyey walaal bal waqti xaadirkan waxaad nooga warantaa shaqadaad qabato iyo xaaladaada nololeed waqtigan sidee bay tahay horta shaqadeedu iska fiicanta baabuurtaan meedha anigu waxaa dee wuxuu ilaahay iga soo saaran baa cunaa laakiin nolosheedana dee imika waa iska yar caadi sidii hore mayi habeenkii amaba xaggee oo kalaad seexataa amaba xaggeed cuntadaad iyo nolol maalmeedkaa xaafadaha dee dadkaan si garanoon baa seexanaa aabbiyo hooyo ma nal nooshahay mise meel kale jiraan ay aabba ma nala hooyaano abwaan cabdiraxiin sidiiq heello wa halabuurka isagaa fikirkiisa iyo maskaxdiisa ay ka soo maaxatay maansadani waxaanu nooga warbixiyey xaaladda iyo dareenka uu ku curiyey maansadaasi maansadan derbi jeefka horta waa maansad u hadlaysaa qof dulman ama dulmanaha waa maansad dulmanaha u hadlaysa dareenkeedu wuxuu ku yimi kolley dee markaad halabuur tahay dee bulshada inta badan ku dhex jirtaayo qof dhibaataysan qof hawlaysan qof marka waxay ka mid yihiin un dareenadan igu xeernaa ama aan inta badan jeclaa inaan wax ka hal abuuro hadday haybsooc tahay hadday tahay agoomaha hadday tahay derbi jiifka marka tani wa u soo horreysayuune way jiraan dareeno badan oo bulshada hon doonaya inaan dadka la wadaago inshaallah maansada waxay ku bilaabmaysaa duruuf adag baan ku koray daryeel hooyana ma helin dadaal aabbana ma arag toliya xidid iyo damqada dadkana kuma lihi walaal waxaan u hoydaa derbiga baahida dacalkayga taal ayaa dawarsiga i baray darxumo badan baan qabaa dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu i suray handooro mar baan lahaa damiir togan baan lahaa inaan dadka caawiyo digtoor noqdo waan jeclaa waxseen la dakaamayaa dantiiyo waayaha ay xidhay dulliga nolosheen ku jiro diiftayda waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon farxadda waan kala didnaa ayaan qura deeq ma helin farxadda waan kala didnaa waxaan gashadaa dariis maryaha duuggeed qubtaan duxiyo yiidaan ma cuno dugaagaan qaybsannaa hambada aad daadisaan barbaa daacuun u go'ay markay waayeen dabiib barbaadaad soo rogmaday habeen dumay uu la tegey barbaa dhaxamuhu dileen duufaankiiyo qabowga daran naftooda barbaa deldelay markay dunidii naceen aqoon-yahannama dersaan xaaladda derbi jiifku yaal dikriga culimmada waddaa daraale nooguma hadlaan dastuurkuna wuuna gabay qoraaguna wuuna dagay dadweynaha uma bandhigo ciilkiiyo dacaskaana dhibay kuwii dadka ii xigaan agtooda ku daalanaye maxaan calanyo dushiyo daruurta ka soo lushaa darxumo hoostaada iyo lur iyo dalandool ku maray da'iyo dhalin baanu nahay rag iyo dumar baanu nahay abaydin la dayriyee waxaanu rabnaa dareen daryeel iyo nolol habboon abwaanadu waxay wax ka curiyaan jacaylka amaba qisooyin iyaga soo mara derbi jiifku sidaynu ognahay waxay ku nool yihiin xaalad adag oo qalifsan adiga sideebay kugu suuro gashay dareenkay ku nool yihiin inaad cabirto horta xariira wallaahi waa hawl badan tahay in dareen qof bilaadan aad cabirto
وحقف كل هاي وايد سكوت سكوت ترين متهدين مركها تربيتيف كمركها نعبري هرت وقت بان لقاتي مدو أفر عيشة كدوات بانو كور كرايو أن لتشوغيو وقت لقاتيو نوليشو دي يحب نوليتكو يسدي وحبنا يحلك ابنتدا كيهلان لبسكو يحلك لبسكو كيهلان يو هيكسيكو يو نوليشو دي يو يعني إن بدن بان وحوغا إلا أفر عيشان دون أن لقاتي وحايقو دي قف أديغو ودريكسن قف كاتيسي ندرين كيس عبرتو وحاول بدن تا adigoo faraxsan in qof murugaysan rabitaankiisa gudbineed hadana aad cabirto iyana waa hawl badan tahay deeki waxay suura geliye waqtiga aan la qaatay waxay igu naxdin badnaa mar aan weydiiyey wiil ka mid ah wiilashii goor ma kugu naxdin badan ama ugu muruga badan noloshaada waxay jiraa laba marxaladood marka uu roobku soo yeelyeeso ay ku kucurto waxaan ku xasuustaa mataantii la dhalatay aw heebeen roob qaaday ama daad qaaday anigu arkay marka daad wal iyo roob walba waxaan ku xasuustaa qofkii nolosha igula walaalaha ama mataantayda mar labaadna waan naxaabay guriga markaan subaxii arko dhalinyaro aniga la mid ah oo da'dayda oo iskuulka u labisan oo qurxoon oo la soo tabaabushay oo buugaagtita oo labisan oo jihaysan markaan arkana aan waxaan xasuustaa wiil aan dareema diifta iyo dhibaatada iyo darxumada iyo halkaan aalo inka badan boqolaal dhalinyaro ah ayaa waxay waqti xaadirkani ku sugan yihiin xaalad qalafsan magacoodii waa laga bedelay waxaana waqti xaadirkani lagu magacaabaa derby chief ma helaan baahiyaha aasaasiga ee nolosha sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii kale ee la halmaalaa waxaanay gacan ka sugayaan xukuumadda waqti xaadirkani talada dalka haysa iyo weliba bulshada ay ku dhex nool yihiin waa xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star tv حرقيساه